Haddii aan u weeraro dhinacyada magaalada Kismaayo, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay fartay dadka ku nool magaalada Kismaayo inay ka qayb qaataan bilicsoo celinta magaalada, isla markaana ka fogaadaan wax kasta oo ka fog nadaafadda deegaanka. Wariyaha Nuur Muxuddin ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ay ka da'ayeen roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada, isla markaana ay roobab ku biyo dhigeen inta badan waddooyinka magaalada, ayaa wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland ugu baaqday bulshada inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka si looga hortago cudurada ka dhalan karo wasaqda. Iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Shamsuddin Maxamed Cali, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Jubbaland, ugu baaqay in qof walba uu ka taxadiro nadaafadda, qoys walbana ku dadaalo in uu ilaaliyo nadaafadda gurigiisa iyo afafka hore ee gurigiisa, taasoo horseedi karta in laga baaqsado halista caafimaad oo ka dhalan karta nadaafad darrada xilliga roobka. Runtii roobabkan xagaaga ah waxa ay bilaabmaan sanad kasta bisha lixaad ilaa sagaalaad ee sanad taariikheedka miilaadiga ah ee sanad walbo. Roobabkan waa nimco Ilaahay na siiyey, marka waxa ay dhalin karaan in ay dilaacaan cudurro fara badan sida waterborne disease-ka, cudurrada la isku dhaho ayaa ka dhalan kara. Arrinta haddii dhalatana, runtii bulshada deegaanka waxa ay noqonayaan bulsho u nugul inay cudurradii waterborne disease-ka ku dhacaan. Marka waa inay dadka deegaanka muujiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta iyo bilic soo celinta xaafadahooda iyo businesskooda. Waxaan u sheegaynaa dadku in ay sameeyaan, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu sameeyo gurigiisa waddada horumarta ama ganacsigiisa horumarta, in uu nadaafaddeeda ku dadaalo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka da'ayay roobab lagu diirsaday, walow roobabku ay saameeyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo roobabku ay xireen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Nuur Muxyiddiin Cali, Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Kismaayo. Mar kasta, meel kasta, iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah. Inoogu shub mar kale dhammays. Waa maxay dhammays? Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn. Ma heli karaa mid? Gashubo xidig 1.1 gees, amaba xidig 4444 gees.